قدوميها قبل كقر رحيم مدن فؤاد يوسف محمد أي وهلنيان مامل كدق مذ بودلا يا حرك كشري مشاريع هور مارينا دي سن الميزانية تكلم هذا كوني الشنيو طبعا لقيه الجري يا حرمت الدق مذ بودلا يا جلديدة مشاريع ذن واحد شن حفيز وعصب كون بحر العقدن لح مليون يشان بقول وكون وبر أي على قد استي ميزانية كسنة كن قبل قبل ذا يا لبذا كوني يا شنيو طبعا الدق مذ بودلا قدوميها يا كوام ماني حمنها كان دراس لياشا guriyahan tayada leh dhiseen isla markaana maamulka degmada ku boogaadiyay in xilliga lagu talagalay la soo gabagabeeyo han joognaa maanta degmada boodley ama xarunteeda galadiid oo laga dhisay xafiisyo tayo leh xafiisyadaas oo ah kuwii horumarka dakhligii iyo xafiisyada kala dhan ee u baahnayd degmadu awl hore maayna lahayn meel ay ku shaqeyso taa darteed hadda laakiin waxay sameysay meel ay ku shaqeyso oo ah aan maanta xariga ka jarro meelo tayo fiican ayaa xariga laga jaray meelahaas oo lacageedu ku baxday haddii gada xafiisadan maanta dhex taaganahay lacag 6 milyan iyo 5 boqol oo kun baa ku baxday qol way u qalmaan waayo xafiisada xafiisada tayo oo fiican weeyaan awl hore madax xafiisadka bas loo sameeyay jiray laakiin hadda madax xafiisadti iyo shaqaalihiiba xafiisadii oo dhameystiran hadda gibidan arkaynay xafiiska caafimaadka salaadkii kale xafiiska beeraha كان حوله يوح برشادي بان هرتاق النهي حفيسيدي كلا نوكوها عدين عاوسي جيدا سادرت دمان حفيسيدا اوه حفيسيد تايال واسن ميزانية كي لابد اكون يشاني طوانكا ميزانية دي اهيد ويسي تايال اوه قد سان ايال مانتا حريكا كتري ما دام نسو قبل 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 نسن ميزانية كي لابد اكون يشاني طوانكا مانتا اوه قبل قبل تاهي سنة اللي قودن بيسي سادرت مركا لو شارع تايال او قمان او لغضا ينكرو ayaan maanta xariga ka jarray aniga gudoomiyaha degmada iyo maamulkii degmada oo wada socona bulshaduna ay aad u fiirisay ku qanacday in wax tarkii meesha la geliyay mar dhow insha Allah degmada waxaan ka dhigi doonaa degmo aad u fiican oo hadda waa arta bilicdii soo kordhisay magaalada bilicdeedii way soo kordhisay guryahan awl hore dawad ogtiin xaruntan isay ahay guryahan intaynu ku dhisneen bilic meena lahayn insha Allah xukuumadda direction-keedana waan qaadanayaa in qolka hore magaalooyinka la biso oo magaalooyinka la tayeeyo haday caafimaad tahay haday xafiisyo tahay waxaas oo dhan ka hor laga dhiso magaalooyinka marka kadib in miyigii loo dhaadaco miyigii hadana iyadana la magaaleeyo meelaha ay qabalayaasha magaalooyinka laga rabo in la magaaleeyo insha Allah dunida taasan raaci doona adbad maasinta dhan kale ee gudoomiyaha degmada boodley iyo madax xafiisyada maaliyadda ayaa ka waramay guryahan loo dhisay xafiisyada horumarineed ee degmada gudoomiyuhu sheegay waa mashaariicdii loo qoonayo shan iyo toban kasta ee sanadkii loo qoonayo shan iyo toban ee horumarineed soo meeshaan hadda taaganahay waa xafiiska xoolaha iyo xafiiska waxbarashada sidoo kale xafiisada naga soo jeeda xafiisada kale ee horumarinta beeraha iyo caafimaadka aad baan ugu faraxsanahay in maanta uu gudoomiyaha goobta nagala soo qayb qaatay xarigga jarka oo mashaariicda horumarineed alxamdulillaah waan leenahay ana ugu mahadcelin gudoomiyaha goobta masuuliyiinta oo soo booqday yaa degan direction-kii xukuumadda aanu ka duulaynay sanadkii hore socdaalkii madaxweynaha meesha mareeyay wuxuu miisaaniyadda degmada weyn la geliyay xarunta galdiyay marka aanu ka duulaynay ayaan miisaaniyaddii sanadkii 2015 uga faa'iideynay xarunta galdiyay mashaariicdan oo ahaa xafiista horumarinta oo ay ku baxday 6 milyan iyo 500 kun oo mashaqaarnaa mashaariicda 2015-kii ahayd ee sanad miisaaniyaddii maadaama haddan loo gudbiyo sanad miisaaniyadda 2016-ka mashaqaarnaa waxaan aad ugu faraxsan lahay xalfada uu nagala soo galay gudoomiyaha gobolku ee xalka jarka xafiiska horumarinta guryaha tayadooda iyo xafiistani xafiis mashaqaarnaa aad mashaqaarnaa tayo u leh oo fiican oo mashaqaarnaa shacabka ay ku qanceen oo tayo leh weeyaan ugu dambeyntii qaar ka mid a shacabka degmada ayaa sheegay inay guryahan wax badan ku soo kordhiyeen oo ay ka mid tahay bilicda iyo adeegyada la siin doono bulshada waxaa maanta xadhigga laga jarahayaa mashaariicdii degmada boodeley waxay u soo kordhiyeen degmada boodeley bilic aad iyo aad u wanaagsan waa guryo tayale oo dad xajalal ah oo dhisay waa guryo aad iyo aad u qurux badan waa guryo aan isleeahay inay wax ka bedeli doonaan nolosha bulshada ee boodeley oo aad iyo aad maarata inay waxba bedeli doonaan aan aaminsanahay aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa gudoomiyaha gobolka iyo maaragtay maamulka degmada iyo dadka shacabka intuba maanta waxay maaragtay farxad bay u tahay degmada boodeley oo mashaariicdeedii maanta xadhigga laga jarahayo oo jawi qurux badan maaragtay maanta
ومالي فرحة ديت سودو وانا لين هاي عيد كستو ماركتا كفر حيثة